xaafada ku yaala magaalada muqdisho qarkood waxa looga guuray toogo kuwaas oo dhac u geysta dadka deegaanka ku ah xaafadahaasi gawaarida qaar sida mootooyinka nooca loo yaqaan bajajta ayaa gabi ahaanba xaafadahaasi dad geenin sababta waxa ay ku sheegeen in xitaa maalinta cad aysan ka shaqeysan karin oo dhac lagu geysanayo dadka degan xaafada iyo dabageey ee degmada garsbaali ayaa dhibaato fara badan ku qaba kooxa dhac iyo dilka geysta xaafadaasi qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo darwallada la kulmay dhacdooyinkan ayaa inooga warbixiyay dhibaatada ee la kulmeen waxay baaq dheer u direen maamulka gobolka banaadir iyo hay-adaha ku shaqada leh amniga degmooyinka gobolka banaadir subaxda hore iyo habeenkii waa la isku dhibaateeyaa taleefamanka lacagta la iska tuurtaa dhibaatada iska badanaa jirto intaas waay wadada magaceed wadada iga dabageeya allah sasaa uu soo wareegsanay markaa igiska soo dhacays oo laamigaas kale ku soo dhacayso intaas soo marayso waxaa waay subaxda hore qasbiin waa wuu kugu dhacee habeenkiina wayba ka daran tahay wiilal bajaaj leeya aa looga siiyaa jirsaake oo lugaa laga banjariyey dadka saarnaa taleefamanka laga qaatan lacagta laga tuurtay wallahi xilligii hore way yareed laakiinse markii igis laga cidhay sayday u noqoto ciidamman caadiya fadhiisteen oo luqman kaaga soo baxayaan oo shufto saa'ida weliba xabadaba kaala xishoonayn aad iyo aad dowladda u sababa hadii la dhaho wadada in la xiray darteeda loo mari waa mafaad marka haddii la furo uu malisaarki lahayn laakiin sidee xiran tahay wadadaasaa ku qasban tahay inaa ku soo wareegsat wareegsiintana dhibaatadaasaa kala kulmay wallahi xiliyaasha qaar haddii uu bajaajkaa hor imaatay ku dhahdo wadada way dhibaataa ka jirto waa kasoo kala wareegaysaa oo marmarna waa xiliyaashooda waqtiyaasha dhexeena caadi waa wala mari karaa laakiin subaxdii hore iyo habeenkii maqribkii xilliyada tuugada u badan tahay oo bajaajo iga hor imaadeen ay u dhaheen waa meesha waa la isku dhacaya saas darteeda soo kala wareeyey taasaa jirta todoba door camala ku wadaaday xamri jaja waa kasoo qaaday waxaa geeraba ceelasha biyaha taas kamaraskitaa koranto male umalena xaafadaas waa juq caadi waay geeda ku yaala mafaad ciidan geedaha hoostooda kaaga soo baxaya niman uu askar un isku sheegaya dhar ciidan wataa waa wejiga u xiran yahay si nidaama ku qaadana ku baranaya daa orodo kale cabada laga dabridaa lugaa laga banjarina deerabta kugu dhacdo adiga ku tala xaafadan iga dabageeya ladhaha oo ku yaala laamigan ceelasha maro dad badan oo shacabana waa ka dhibaata ku qabaan mafahan mootayaal iyo macnaha lugaa laga banjariyaa dadna mobeelada laga dhaca marka tuugadana badiyeen kolle dowladdana wax ka qabataa jeclaan lahaa adigaa subaxdii iyo ilaa lix saac weynamo meelahaas waa lagu dhacaa waa toore laga qaad toore lagu mudo mobeelada lagu dhaco iyo dad la dhibaateeyo macnaha mobeelada laga dhaco ama mise lugaha mootayaasha laga banjaro dad saasaa jiraan oo xerada magaalo gadaasheeda gadaal marka la aado kaamuka meesha ku yaalayo dhan dhibaataa lagu wada qabaa kulligood waa la ogyahay taas amniga waxaa la rabaa inuu wax ka qabto oo dowladda loo sheego oo meelba la gaarsiiyey taleefanada lagu dhacay mobeelada iyo waxwalba lagu dhacaa wax ka qabaa in maargan taayarada ay tahay xataa baabuurtaa laga furtaa maraa laga dhacaa lagu dhacaa xataa fiikoonada bajaajada wax dhan baa lagu dhacaa dadka oo shacabka lugta iyagana ma lagu dhacaa dadka lugta waxaa loogu dhici waay nin tubnimo tooriya wataa ima hayaa ku dhacaayo baankada wato waxyaaba badan ima hayaan waa xabado mar xabadaa maqalnaa mar dad qaylaayo dhahayo waxanaal dhacay waanaal dhacay ku aabisaa maqalnaa waa wax ka qabaa in maarka xaafada had baabuurta marsiya mtaqa laamiyad inaa wada xiran meelba xirantaa xaafada inaan barta qasbanta amni kuma jira xaafada waxaa u diraya inay amnigaas ay wax ka qabtaan ee dadka shacabka wax u qabtaan ayaa shacabka u shaqeyso ma inay wax u qabtaan abaaqaas u dira fiiri ani taas adi anigi iyo jawaabays yaa ku yiri geedkan jar waa xiranta lasoo xiro islaantan lasoo xiro warkaas maqlaysaa waa xirantaa islaantan qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha gobolka banaadir ayaa toddobaadkan lagu sameeyey shaqo joojin iyada oo golayaasha degmooyinkaasina laga joojiyey mushaarkii sida ku cad wareegtooyinka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaale waxaa shaqadii laga hakiyey guddoomiyaha degmada hodan cali axmed faarax iyo guddoomiyaha degmada howlwadaag bashiir cabdi maxamed
wararka ayaa sheegaya in sidoo kale digniin la siiyay gudoomiyaasha labada degme ee xamar jajab iyo waaberi iyo golayaashooda koonsiilada ah wareegtada gudoomiyaha gobolka banaadir laguma faahfaahin sababaha xilalka shaqadii looga joojiyey gudoomiyaashii hodan iyo howlwadaag balse waxaa la xusay inay ahayd tala soo jeedin ka timid guddiga dabagalka iyo qiimeynta degmooyinka gobolka banaadir xog ay heshay Risaale TV ayaa sheegaysa in talaabadan uu ka dambeeyey gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir maxamed axmed diiri yabo oo ah gudoomiyaha guddiga awoodda badan la soo baxay ee dabagalka iyo qiimeynta degmooyinka gobolka banaadir guddigan ayaa kormeero joogto ah ku sameeya shaqada degmooyinka wuxuuna saacado badan ku qaataa xafiisyada maamulka degmooyinka si loo qiimeeyo guddigan waxa loogu talagalay inuu ka shaqeeyo kormeero dabagalo hawlaha degmooyinka ka socda degmada hodan dabcan waa degmo aad iyo aad u ballaaran degmooyinka maaragta centerka oo magaalada ugu muhiimsan ka mid ah xoogaa yara waa dhowood in dhex galay oo dhallaho maaragta culayskeedana leh aad iyo aadna culays u leh oo cajiib ah oo la yaab leh waa wax oo aad iyo aad looga xumaada xaqiiqatan tuugga sidiisaba weligiis intuu raba ha isqari laakiin maanta dambe kii laga daba taga waa yabo iyo guddigiisa uu ka mid yahay xogayaha guud ee maamulka gobolka banaadir ayna ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan qaybaha maamulka gobolka banaadir ayaa dacwad ku soo oogay gudoomiyaha degmada hodan arrimaha guddiga dabagalku ka heleen gudoomiyaha degmada hodan cali axmed faarax ayaa lagu sheegay xil gudasho la'aan oo marar badan ka maqnaado shaqada dacwad ay ka gudbiyeen dhinacyo kala duwan mashaariic horumarin oo uu horistaag ku sameeyey iyo ugu dambeyntii oo ay isku dhaceen kana hor yimid gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda go'aanka shaqo ka joojinta gudoomiyaasha labada degmo ee hodan iyo holwadaag ayaa la xaqiijiyay inuu qaatay kuna adkaystay gudoomiyabo iyo guddigiisa dabagalka iyo qiimeynta degmooyinka gobolka banaadir waxaa socon waayey dadaal uu gudoomiyaha gobolka banaadir ku doonayey in gudoomiyaasha hodan iyo holwadaag fursad kale la siiyo kadib markii gudoomiyaha guddiga dabagalka maxamed axmed diiri yabo ku adkaystay in go'aankooda la qaato dadka qaar ayaa arintaa inay heerkan soo gaarto sabab uga dhigay khilaaf shaqsi oo dhexmaray gudoomiye ku xigeenka gobolka maxamed axmed diiri iyo gudoomiyaha degmada hodan cali axmed faarax waa markii ugu horeysay ee guddiga dabagalka iyo qiimeynta degmooyinka gobolka banaadir si toos ah u farageliyo maamul xumada ka jirta degmooyinka gobolka banaadir kuna adkaysto in talaabo ciqaab ah laga qaado qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka bishii juun kowdeedii ayuu fariin u qoray yaraanteeda ilaa iyo adeertan waxaan maqlaa mar un madaxweyneyda 10 jeer ayaa madaxweyne ku dhaadhay ilaa iyo adeer wax jawaab ah kaabeeyno ra'iisul wasaar xamse cabdibare maxaa aamusiya ayaga madaxda maxaa aamusiya anaga naga oystiyey taas ayaa la yaabanaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud maalin walba wadada ayaa u istaagnaa waxaan aanaa mudane madaxweyne gardaradeedu maad eegtid lamana eego nagamana hadlo waxyaabo kale ayuu ka hadlaa maxaa anaga maxaa anaga saana loo ogolayaa dadkii arday soo saaray ilmo yaryara soo saaray ayagoo yaryare da'dooda aad ay u yartahay alafkii baada xataa aana garanaynin u soo bilaaba alafii ba maantana dad jaamacado dhammeeya ay yihiin ma jiraan macalimiin shaqo laga joojiyey ama shaqo laga cayriyey waa macalimiin ku joogay mashruuc mashruuciina uu dhammaaday macalimiintii soo halgamay oo 13kii marin qaysa ayna qaatay xasan sheekh oo noo qoray $100 oo intaas shaqeynaynay bishii juun kowdeedii ayuu fariin u qoray oo ugu sheegay laba arrimood mashruucii lacagta ay ku qaadanayay inuu dhammaanayo bisha oo dhammaadkeeda hase yeeshee alxamdulillaah dowladdu ay qaadanayso macalimiin 3 kun loona baahan yahay inay isdiyaariyaan marka dowladdu ay soo shaaciso waqtiga imtixaanka la gelayana ay ka qayb galaan joojiyay imtixaan aynan istaahilin la yiri soo gala maxaa ku raad iyadoo isla dawladdi isla wasaaraddi isla shaqadii ah
oo aan macallinkaas wax dacwo ah iyo wax dooda isan ka taagnay shaqadiisa ee maxaan ku raadayay lana soo dhigan waxaana imtixaan ku mudatay iyo waxaana shaqada in lagaaga joojiyo ku istaayisha iyadoo la dhihin in fariin kaliya inta la soo diro la yiraahdo macallin oo imtixaan u diyaar garow mashruucaagi waa dhamaaday taas horta waa nooc tan weeyso qof kasto aqli leh ayadana waxa waay waa u maleeymaa in ayadana u xutamayso gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada iyo ra'iisul wasaaraha oo aabahdii waxbarashada ee aabayaashii waxbarashada soona maray ee xilli adag iyo xilli fududba inay haddana barnaamijka noocaas inta keenaan haddana kula dhaqan nagu fiirsanaan ilaa iyo hadda qoraxda aan taagnaano waxa waay waa dhibaato weyn waay dalkay dhibaato ku tahay ilaa iyo 87 macalin ayaa isqoray oo in tiimka meesha isugu yimid ahaa oo codsiyadii gudbistay nasiib darro waxaa noqotay markii aan sugeynay imtixaanka inay ka soo qayb galaan in macallimiintii qaar ka mid ah ay diideen imtixaanka inay galaan muddo dheerna usoo shaqeeyey macallinimadan usoo maray rafaad iyo dhibaato aad u fara badan annagoo usoo marnay oo falantiir aan ku soo shaqeynay maalinkan shaqada aan bilaabayn nala yiraahday lacag ma jirto falantiir ayaad ku shaqaynaysiin annagana aan ogolaanay inaan falantiir aan ku shaqayno ayaa haddana waxaa la taagan yahay in annaga nala yiraahdo dadkaas way naga dhinteene salaa janaasaa lagu dugto annaga waqtigeen ayaan dhimanaynaa waqtigeen markuu dhammaado oo ilaahay subxaanahu watacaala una soo oofsado malaa'igta noo soo diro ayaa annagaa dunyada aan ka tagaynaa qof bilaadinna xaqeen inayna baalmariyaan oo annaga saana nooga harno lagama yaabo muddo 10 sano ayaan ka shaqeeyaa wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare markaan bilaabay shaqadan daadeeda aad ayay u yareed waxaana macalimadii ugu da'da yareed oo iskuulka shaqeysa ilaa haddeertaan iskuulka dhex joogta